gaadiidkeeda anigana ku dhaho agaasimaha guunda ku dhaho cid beer soo gaadhigiisu leeyahay inayna madaar ka soo gelin. Waxaa jirta dad yar oo fara ku tirisa oo qof iyo laba ah oo shaqaalaha ka mid a oo gaadiidkooda dhigta dabadda kidinka koowaad ee madaarka laga soo galo oo uu ka soo lugeeya. Waxaan jecelahay miidiyaha iyo shaqaalahaba inaan uga faa'iideeyo in aan lagu soo talagelin gudaha madaarka gaari beer soo leh inuu gudaha madaarka soo galo marka laga tago dadka exceptionalka imika halkaa aan ka sheegay. Shaqaaluhuna ay noqdaan kuwa koowaad ee fulinaya amarkaa ka soo baxay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Taasi waa mid, waa arrinta beer toosha. Qodobka labaad ee aan jecelahay idan aan ka dhawaajinaya waxa weeyaan arrinta nadaafadda guud ahaan sida la wada soconno madaarkeenna waxa aafeeyey waxa la yidhaha bahasha bacda la yidhaahdo oo reer Soomaaliland oo dhan imika madaarka waxaad moodaa caagadda biyaha lagu cabo bacda waxyaabaha la midka ee xashiishkae qashinka oo dhab inuu madaarka gudihiisa iyo goobaha inugu talagalay shaqaaluhu inaanay sidii loogu talagalay inay ugu ridin. Taana waxaan jecelahay shaqaalaha inagoo ilaalinay nadaafadda madaarka, inagoo ilaalinay sumcadda wasaaradda, inagoo ilaalinay karaamada iyo kala dambeynta madaarka, inuu qof walba shaqaala ahi goobtii loogu talagalay tuu caagadda qashinka caagadda ka cabaayo iyo tuu isticmaalaba inuu risaykalbiinada ay wasaaradda iyo madaarku ay u diyaariyeen inay ku ridaan. Taana waa shaqaalaha ayaan iyadana kula dardaarmayaa. Dardaaranka labaad, sharaf bay noo tahay in waxyaabo badan oo aynu madaar ahaan ku taamaynay oo aynu ku hamiyaynay inay alxamdulillah maanta ay noo suurtogaleen inuu maanta madaarkeennu leeyahay hal kidin oo laga soo galo oo dhammaan shaqaalaweynaha sheekh iyo shariifba uu soo maro baaritaanka uu soo maro iyo hal kidin oo laga baxo oo isaguna ka gooniyo kidinkii hore markii hore laga bixi jiray. Taasna waxaa mahadda ilaahay ka sokow iska leh wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Cismaan Cadaani Saxardiid oo waxyaabihii ugu horreeyey ee uu madaarka ka qabtaa ay ahayd inuu kala saaro kidinka laga soo galaya madaarka iyo kidinka laga baxaya laba kidin oo kala duwan ahaadaan. Iyadana waxaa qorshaha inoogu jirta oo insha allahu shaqaalaha iyo saraakiisha in badan ay ka cawdeen shaqaalaweynaha madaarka in ay kidin gooniya ay ka soo geli doonaan oo waxyaabaha ugu horreeya priority-ga baasan jarka iyo shaqaalaha iyadana in la kala duwaa oo jindaha koowaad ama priority-ga koowaad ee wasiirka iyo wasaaradda duulista iyo hawadaba. Taana waxaan jecel lahay iyadana qorshaha soo socda dhow inaanu iyadana aynu ku darsanno. Hadalkayga badin maayo, marti badan iyo madax badan baa inala joogta. Waxaanu jecel lahay wixii awaamiira ee wasaaraddan iyo kow ka tahay amba wasiirka ka soo furo amba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo furo inaanu wasiir wixii awaamiira ee qaranka faa'iidada u ah inaanu shaqaalaha weynaha madaarku ay kuwa koowaad ee dhaqan gelinaya ee fulinaya ee u hoggaansamaya inay noqonayaan baanu ku ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.